wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Soomaaliland ayaa maanta tobabar muddo shan cisho ah socon doona u furtay 60 qof oo ka kala yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan Saaxil. Tobabarkan oo lagu baran doono qaabka qiyaasta ama tirada dadka ku dhaqan gobolkan Saaxil loo ogaan lahaa. Tobabarkan ayaa qayb ka ahaa barnaamij ay dhowaanahanba waday wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Soomaaliland, kaasoo loogu magacdaray barnaamijka qiyaasta dadka Soomaaliland, kaasoo afka Ingiriisigana lagu yidhaahdo Population Estimate Survey, kaasoo guud ahaan gobollada Soomaaliland ka socday oo iminkana wajigii labaad galay. Furitaanka tobabarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiye iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil, ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Qadar Cali Cilmi iyo isduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Cabdalle Ismaaciil Yaasiin. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay tobabarkan iyo waxa looga dan leeyahay isduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta gobolka Saaxil Cabdalle Ismaaciil Yaasiin. Haddii aan faahfaahin idinka siiyo barnaamijkan, sida wada ogtihiin wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dowladda Soomaaliland waxa ay ka waday 11 bilood oo u dambeeyay waddanka barnaamijka qiyaasta dadka Soomaaliland Population Estimation Survey. Barnaamijkaasoo qaybtiisii hore ay soo dhammaatay oo ahayd in la soo calaamadeeyo maxay ahaytay meelaha dadku ay degan yihiin. Maanta waxa halkan aynu ku furanaynaa oo halkan u fadhidaan oo laydinku tababaraya waxa weeyaan furitaankii wejigii labaad ee barnaamijka, kaasoo ah in lasoo waraysto qoysaska ku nool 20 goobood oo ku yaala gobolka Saaxil. 20 goobood oo isugu jira miyi iyo magaalo. Waxa laydinka doonaya in xogta aa soo ururinaysaan ee laydin diri doono in aad si magaranaysaa daacadnimo ah oo maxay haytoy hawlkarnimo ah aad u soo urursaan. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil, ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Qadar Cali Cilmi, ayaa iyaguna soo dhaweeyey barnaamijkan qiyaasta dadka lagu ogaanayo iyaga oo ku dhiirigeliyey 60 qof ee barnaamijkan ka howlgalaya inay shaqada sida ay tahay ama sida loogu talagalay u fuliyaan. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaa annaga aad u soo dhaweynaynaa qiimo weynna noogu fadhidaa in wasaaradda qorsheynta xafiiska gobolka oo aan moodid imika inuu intii hore aad iyo aada uga agtifsan yahay ama aada uga shaqo badan yahay shaqooyinkii hore u hayn jiray oo bulshadii aad dareemayso inaan dib loogu noqonayo oo mar walba bulshadii ay helayso adeeg ka fara badan. Intaan doonaynaa naxweyn dadweynaheena iyo dadkii inaga aynu matalna mas-uuliyiinta u ahaanaynaa dib ugu noqono xaaladooda ka war hayna. Marka seminaarkeenan maanta waxaa jecelay inaad looga faa'iidaysto cidda faa'iidaysanaysa waa cidda fulinaysa. Haddii aanad wixii baanad fahamsanayn macnaheedu waxna waa saxo ma fulin karta wixii aad soo qabateena waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo waxaa lagu diraya horta marka hore aad sii weydiisid macalinkaaga taas adayga hortimaada maxaa yeela taas adayga hortimaada maxaa yeela sidaa awgeed waxaan ku dhiirigelinayaa soona dhoweynayna hawsha waxaan filay waxaanu isugu nimi mashruucan qaybtiisii labaad oo ah sidii tirkoob loogu samayn lahaa. Waxaa jirtaa tirkoob guud oo Soomaaliland ka socda oo xitaa Soomaaliya koonfureed xitaa ka socda. Marka inaga ogteen iyo Soomaaliland ayaa jira markaa Saaxil ahaan ayaa laydin soo xulay inaad soo diyaarisaan ama qiyaasta soo sugtaan intay qiyaas ahaan noqonayso populationka ama mujtamaca ku nool gobolka Saaxil. Marka waxaan idinku dardaaranayaa inaad tadwiigana haysataa ama 15 aad baranaysaan aad dhug ugu yeeshaan. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Somali Channel magaalada Berbera.